calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka subaxnimo calan sida media fadlan hadan nagu cusub tahay subscribe saar gombeelka furu daawo wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo isniin aakhdo baxsaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah shalay siyaad barre ayaa dalka burburiyay maantana farmaajo ayaa damacsan inuu burburiyo siyaasi caan ah oo afka furtay isla markaasina warbixin xasaasi ah ka qoray siyaasigaani oo lagu magacaabo cabdifitaax xuseen shiikh ayaa warbixintani gooni u tahay calan sida media kama turjumayso dadka soomaaliyeed waxay wada qirayaan in ay rajo jirtay inta aan la dooran madaxweyne farmaajo dhammaan qabiiladan waxay ka bogsanayeen saameyntii colaadii ay ku reebtay burburkii dalka siyaad barre kadib waxaa jirta isku soo dhowaansho iyo is-aamin dhex mara qabaa'ilada soomaaliyeed taariikhda soomaaliya sida ku xusan keligii taliya maxamed siyaad barre allaha u naxariistee inuu horay isugu soo dayay inuu boobo rabitaanka shacabka isla markaasina qori caaradiisa ku maamulayay dalka iyadoo ugu dambeyn dalka uu ka dhaxlay burbur iyo dagaal sokeeye aad u daba dheeraaday maanta waxaa mar kale dalka uu wajahayaa khilaaf oo ugu dambeyn sababi doona gacanka hadal iyo burbur soo wajaha hay-adaha dowladda waxaana arrintaasi mas-uul ka ah dowladda uu hogaamiyo madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo isla markaasina ku socdo booskii adeerkiis dadka soomaaliyeed waxay wax ka barteen habdhaqanka siyaasiyiinta ku abtirsada beesha mareexan kadib markii ay had iyo jeer dartooda dalkeena u wajaho kacdoon qabaa'il iyo inta talada dalka ay xoog inay ku qaataan damacsan cabdifitaax wuxuu yidhi waa nasiib darro weyn in soomaaliya ay sabab u noqoto burburkeeda hal qoys oo laga waayay tanaasul wax wada qaybsi iyo in talada dalka la wada leeyahay bal aan idin weydiiyey madaxweyne farmaajo wuxuu xoog madaxweyneyaal ugu dhigtay galmudug koonfur galbeed hirshabeelle iyo gobolka banaadir oo isaga magacaabo dhammaan doorashooyinka deegaanadaasi ka dhacaayo wuu ku kalsoonaan waayey wuxuuna hunguriyeynayaa xitaa inuu jubbaland iyo puntland soo boobo laakiin waa u suurgal la'dahay labadaasi maamul waa dareen uu lahaan karo qof aan isku kalsooneyn aanan ogoleen in lala leeyahay talada dalka aanan u damqaynin halista ay wajihi karaan shacabka soomaaliyeed oo hadda la nool qaraxyada iyo weerarada argagixisada fuliyaan isla markaasina qaarkooday dhibaato xun ku nool yihiin soomaaliya maanta qoorta waxay ugu jirtaa masiibadii ay ka dhexleen doorashadii maxamed cabdulaahi farmaajo qiimo kasta ha ku kacdo madaxweyne farmaajo wuu baxayaa keligii taliyaha laakiin su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah cashar ma ka qaadan karaa shacabka soomaaliyeed khatarta mar kasta ka soo gaarayso hal qoys oo aanan lahayn aragti tanaasul isqaadasho iyo in dowladnimada la wada leeyahay si kastaba ha ahaatee siyaasi cabdifitaax xuseen shiikh ayaa iminka waxa uu leeyahay madaxweyne farmaajo waxa uu hayaa waddadii burburkii ee 1991 oo adeerkiis u horseeday dalka hase ahaatee madaxweyne farmaajo waxaa la hubaa inuu bixi doono ayuu leeyahay siyaasigani caanka ahi dhinaca kale dowladda oo qaab musuqmaasuq ah u qortay shaqaalo cusub iyo mas-uuliyiin abaalmarin looga dhigay dowladda soomaaliya ayaa qaab musuqmaasuq ahi u qoranaysa shaqaalo cusub oo laga howlgelinayo hay-adaha dowladda qaarkood sida ay ogaatay warbaahinta oo arrintani baaritaan iyo dabagal ku samaysay heshiiska IMF iyo bankiga adduunka ee dayn cafinta soomaaliya waxaa ku xusan inaan la geli karin heshiis aan waafaqsanayn hannaankaasi iyo habraacyadii si loo adkeeyo habka maamulka dhaqaalaha dalka qodobada heshiiskaasi waxaa ku jira inay reeban tahay in dowladda qaadato shaqaalo rayid ahi maadaama aysan jirin miisaaniyad iyo dhaqaale mushaar looga dhigo ha yeeshee waxaa buray qodobada heshiiska kadib markii dowladda si bareer ahay u qoratay bishii Diseembar ee sanadkii hore 50 xubnood oo si gaar ah loo siiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed iyo wasiirka warfaafinta cusub ee Dube shaqaalaha ayaa laga qoray jifooyinka ay ka soo jeedaan Mahdi iyo Dube oo loogu wareejiyey nidaamka wasaaradda warfaafinta ila wareedi ayaa sheegaya in shaqaalaha cusub abaalmarin looga dhigay labada mas-uul taasoo ay ku mutaysteen kaalintii ay ka qaateen difaacidda siyaasadda madaxweyne farmaajo waxaana shaqaalaha qaarkood laga soo safriyey deegaano ka tirsan Soomaaliland sida aan xogta ku helnay tallaabadani ayaa niyajab xooggan ku ah hay-adda IMF World Bank iyo boqolaal dhallinyaro soomaaliyeed ahay oo sugayay 4 sano lasoo dhaafay oo talada dalka haya madaxweyne farmaajo isla markaasina si lacaglaan ahay wasaaradda qaar ugu shaqayn jiray xildheerayaasha siyaasadda soomaaliya ayaa arrintani ku tilmaamay musuqmaasuqii ugu weynaa ee ay dowladda gasho tan iyo 4 sano ee madaxweyne farmaajo uu talada dalka hayay si kastaba ha ahaatee fadeexaddan ayaa iminka bannaanka u soo baxday isla markaasina xilli madaxweyne farmaajo uu xilkiisa gabagaba yahay fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calan sida media
warar degdeg ah ayaa xog xasaasi ah ciidamo abaabulan oo loo diyaariyay inay ka hortagaan doorasho aan heshiis lagu ahayn in lagu qabto magaalada Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay duleedka xamar isla markaasna ciidamo aad u hubaysan ayaa halkaas sida muuqaalka aad ka arkaysaan ba lagu soo bandhigay saraakiisha hoggaaminaysa ciidankani aadka u fara badan hubaysan ayaa sheegay inay diidan yihiin boobka doorashada uu wado madaxweyne farmaajo isla markaasina ay garab yihiin musharaxiinta mucaaradka si kastaba ha ahaatee ciidamadani duleedka magaalada Muqdisho dhowr kilomitir ayay u jiraan haddii ay doonaan habeen saq dhexa ayay soo weerari karaan filla Soomaaliya si kastaba ha ahaatee ciidamadii ugu fara badnaa abid ayaa iminka lagu soo bandhigay wararka qaar ayaa sheegaya in mucaaradka ay dalbanayaan ciidamo ayagana ammaankooda si gooni u ilaaliyo maadaama warar maanta soo baxaya ay sheegayaan in ciidamada ka tirsan harmacad ay gaaf wareegayaan guryaha musharaxiinta mucaaradka ama hoteelada ay ku shirayaan xaaladda Soomaaliya ayaa aad u kacsan isla markaasina ciidamadani ayaa qaarkood hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay hub fara badan ay wataan laakiin aan la soo bandhigin ay diidan yihiin boobka madaxweyne farmaajo iyo filla Soomaaliya ay ku doonayaan in ay doorashada booban si kastaba ha ahaatee wixii war ku soo kordhay ciidamadani fadlan nala joog oo subscribe saar kanbaalka furo calan sida media dhinaca kale Axmed Madobe oo ka jawaabay go'aankii Rooble arrintii uu qoorqoor ka been sheegay isla markaasina afka soo furtay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Maxamed Madobe ayaa ka digay in doorasho hal dhinac ahay dalka ay ka dhacdo waxa uuna ku baaqay in shir la isugu yimaado oo la wada hadlo isagoo ka hadlaya magaalada Kismaayo oo dib ugu soo laabtay maanta ayuu sheegay inay nasiib darro tahay inaysan dowladda federaalka waxba ka qaban caqabadihii soo baxay wixii ka dambeeyey markii la saxiixay heshiiskii doorashada 17-dii Sebtembar sanadkii lasoo dhaafay in badanna uu ka aamusnaay waxyaabihii lagu heshiiyey uu qaban waayey madaxweyne farmaajo waxa uu madaxweyne Axmed Madobe ka digay in dad gaar ah la yiraahdo doorasho qabta isla markaasina la diido in la wada hadlo kuwaas oo uu ula jeedo maamul goboleedyada galmudug Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxaan ka digayaa in fariimo aan jirin la isweydaarsado doorashadana la yiraahdo hebel iyo hebel qabta hebel iyo hebel oo bannaanka ka jooga waxaa ka imaan kara waa garanaysaan Soomaaliya haddii ay xamili karto anaa iri iyo kalitalis ma aysan burburteen ayuu yiri maxaa diidaya in la isu yimaado ayuu yiri Axmed Madobe Axmed Madobe ayaa caddeeyay in markii laysugu tagay magaalada Garowe ay shirar dhex mareen saddex madaxweyne maamul goboleed guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare oo ay weheliyaan musharaxiinta qaarkood ayna isla garteen in xal loo helo saddex caqabadood oo hortaagan doorashada qoorqoor annagoo sugayna inuu nagu soo laabto ama shir la qabto ayaa maqalnay waa la aqbalay heshiiskii jawaabna waa laga waayey dhinaca kale waxaan ku talinayaa mas-uuliyaddu dadku ma wada raacayso waxay taabanaysaa dadka mas-uuliyadda haya ee ha la isu yimaado ayuu yiri Axmed Madobe sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Gedo waxaana uu sheegay inuu diyaar u yahay in la fuliyo heshiiskii Sebtembar 17-deedii Muqdisho lagu gaaray balse la isku fahmi la'yahay qaabkii loo fulin lahaa ayuu yiri waxaan diyaar u nahay in la qabto doorasho waana in la abuuraa qaab aan uga qaban karno doorasho garbahaaray maamulka ma jiro amni kama jiro waa in maamul goboleedka loo daayo doorashada ayuu yiri hadalka madaxweyne Axmed Madobe ayaa imaanaya xilli shalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku dhawaaqay in xukuumaddiisa ay qaban doonto doorashada isla markaasina aan loo xayirnaan doonin maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland sidoo kale hadalka ra-iisul wasaare Rooble waxaa ka hor yimid dhammaan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya waxayna ku baaqeen in shir degdeg ahi laysugu yimaado si looga tashado aayaha dalka dhinaca kale guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka oo ka hadlay hadalladii ka soo yeeray qoorqoor iyo Rooble guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo soo saaray war saxaafadeed ayaa ka hadlay go'aankii doorashada ee ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya isagoo oona sidoo kale u jawaabay madaxweynaha galmudug Axmed Kaari qoorqoor ugu horreyn Cabdi Xaashi ayaa nasiib darro ku tilmaamay go'aankii xukuumadda ee qabashada doorashada iyadoo aan weli xal rasmi ah laga gaarin doorashooyinkii qaar gaar ahaan guddiyada iyo arrinta gobolka Gedo oo ay isku hayaan dowladda iyo Jubbaland sidoo kale guddoomiyaha golaha aqalka sare ayaa ka digay cawaaqib xumo ka dhalan karta haddii la qabto doorasho aan heshiis lagu ahayn dhinaca kale guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya oo hadalkiisii sii wata ayaa u jawaabay madaxweyne qoorqoor wuxuuna yiri annagoo tix raacayno shirkii jaraa'id oo ay shalay qabteen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha galmudug waxaan halkan ku caddaynaynaa in haba yaraatee aysan waxba ka jirin hadalkii madaxweyne qoorqoor ee ah in naloo soo celiyey jawaab tanaasul ku jiro shirkii Garowe kadib ma jiro cid noola timid wax heshiis iyo wada hadal ahe ayuu yiri isla markaasina hadalladii ka soo yeeray Axmed Qoorqoor gabi ahaanba ay been tahay
isku soo wada duubo xaaladda Soomaaliya iyo siyaasadda ayaa noqotay mid saacad walba saacadda ka dambaysa ka sii daraysa. Waad aragtaan muuqaalka iminka ciidamo aad u fara badan soo dhoobteen duleedka magaalada Muqdisho, islamarkaasina diyaar u yihiin inay ka difaacaan fila Soomaaliya in ay doorasho boobto. Fadlan isha ku hay calan sida media. Calan sida media ugu ima warar xaqiiqo ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.